دوتيدي هورن حكي جرين دودومي دخاتير تايا نو شكتي لول إن آني دب قمي ورحا تابو تري دو دال برا يين آني جاس كمارك كسولي دخاتير تا ورحاس يين شكي كوي واي دخاتير تي لحر كيني محكمة دا غوغل كا اسبتال كي وغوري كابيتال دكتور عيسى مفيلا اوكي عالمي مر ان ويديني سؤال قدب كا ايان وحن ويديني ما جرتي وحكا سوري نون كوركي هذا او قاتل دخاتيرتو حكم كمحكمة اسباب تيسا قضبا لح قضبا سبيل سجال يطبا وحكو قران وركي اي شيئين دخاتيرتو وركا سوء شيئين تركا ميدو شيئين بقول كيبا sagaashan shirkadeedu gudtay waxay sheegayaan lakabka saddexaadii gaaray waxay sheegayaan fursada ay ku badbaadi kartay dabka kaga badbaadi kartay 19 dhamaan warkaas waxa ku qoray xukunka maxkamada qaybta asbaabta qodobada 6 ilaa 19 marka warkii naas marka raad ka duwan warka ku qoran asbaabta maxkamada dhaqaatiirtu ka yeeshay sheekada uu qeyn dhaqaatiirtu waxa la weydiiyay ma ka qoray gaas رعفانك محكمة رعفانك هدان رأيين إلى كهلك وحقاسة كمبرين بوير عبد حكيم إلى بحاجة على الله دكتور قاس ويقد فاضو ما هذا دكتور كوكو أوكي ورها واحد كلو كتير تي دوت على إنك سوي سبارة إن بدو إلى حلال ذيك طبعا جلي واحد كتير تي لما يقانو سبب تاعي ودي ما تي لول لما جرانو ورها كان عن كوافي إنه واحد كوكران جارهان دخاتير توركوه باي محكمة التبيني سو لول الله هم حارسته إن يقول لما تاي دب وصوي غاز ورقا يبقى مركا حلقاتك كانت يعني دب قول لما أوكي وحوا يبدو دن قدو مية كي مسألة نوكالا اي تماتو اسبيتال نوو خوف روحا عمو بوكان يالو إلا اسكو قبصدو oo ay ka timaado dood sharciyeed waxa muhiim ah in la xil saaro dhaqaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid legal medicine la dhaha dhaqaatiirtaas laakiin ma aha dhaqtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhaxeysay xiriir ganacsi markuu ugu horeeyso haddana maxaad u jeedaa xiriir ganacsi oo kala dhaxeeya xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumada la geynayay isbitaalka waxay ku gashay isbitaalka dhaqaale waxaynu ku joogtay dhaqaale ku joogtay warkaagu dhaqtarku been buu sheegayaa ma aha dhaqtarka wuxuu sameynayaa difaac uu sameynayaa waayo taas marka ma aheyn in asiga la weydiiyo waxay ahayd cid ka baxsan dhaqaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo baaritaan lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo laakiin haddii dhaqaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamaddu u isticmaashay xukunkeeda waa dhaqaatiir gacanta ku hayay bukaankii sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan sidaas darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin culayska saaran dhaqtarku iska qaadayo muxuu yahay halkaa waxaa imaan karta mudane guddoomiye negligence taxaddar xumo ah imaan karto sababtu waxa waaye nul qati daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo haddana laba waxay ku sheegeen waa ku soo celcelinay caabuq ee waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo bresharkeeda hoos u dhacay labaduna ma aha labo sababi karto geeri sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeri uu sababaa laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cilad intaasi ay ku timaado isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yiraahdo ciladaasi qabtay maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah waa la heli lahaay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay ku dhigayaan waxaad sheegtoo kale dooddaada ka mid ahayd inuu khatarta kuma sugnayn
markii dhaqtarka la geeyay waxa sheekanay khatar ba ku sugnay khatarta inay ku sugnay duul sidoo kale tan ku mudan gudoomiye inay khatar ku sugnayn waxa cadeynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyay markaan ku jirnay garmaqalada lul waxay ka lugaysay gurigeedii qolka ee guriga ee deganeed waxayna gaartay faadumo gurigeeda oo dariski ah labada guri waxa u dhaxeeya 20 mitir wada ah oo aad u weyn ruux dumara lix caruura wadato inay lugayso oo ay dariska u tagtay albaabku garaacdo oo ay dhahdo i caawin ma jirin khatar sababtu waxa waaye hadday khatar jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance midda xigta hadday khatar jiri lahayd guriga lul ay deganeed iyo siid cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray siyaad hospital isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay siyaad hospital ay la gaarsiin lahay halka 4 iyo 10 block oo blocks taabo u leeyahay laba block ba ay u dhaxeyso wado la gaarsiiyay bajaaj ku fadhiisatay kortay hadlaysay qatari kuma sugnayn qatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo breela lagu qaado ama lagu qaado gaariga emergency ah oo 9 oo ambulance ah laakiin mar hadii ay mooto kortay gaartay hadal iyo tacaamul ay sameynaysay ma jirin khatar ay ku sugnayd xilligaasaga laakiin isbitaalka ayaa wuxuu sababay inuu gaarsiiyo qatar okay asbaabtiina kale waxaa ka mid ah oo soo qaatay inay ahayd in la aado lows oo la dhaariyo yaa la dhaarinayo maxaase lagu dhaarinayo marka la aadayo lowska marka la aadayo okay mudan gudoomiye waxa waaye markii la heli waayo qofkii dembiga keensaday ama la arki waayo fal dembiyeed inuu dhacay shakina uu jiro meesha ayada ah hadda qofkii falka geystay miyaa lala yahay falka geeridafalka geerida wixii sababay waa la garanayaa waa tan ka hadlanin laakiin falka geerida sababay ujeedku sugi doona oo ahaadee ciddii sababtay miyaa lala yahay maya waxaa la la-yahay cid samaysay fal gacanteeda ku samaysay fal sababay fal geeriya fal geeriya qof sameeyey ayaa la la-yahay ee lama la-a in siid cali uu guri guday lama la-a shidaal soo qaatay okay yaa la dhaarinayay si maxaa lagu dhaarinayay su-aasha haddiiba la aado arrinta haddii la aado okay dhaar baa ka rabtimayso loofka dhaarta ka rabtimayso waxa waaye waxaa la dhaarinaa cidda maya cid halkan kayskan u fadhina yaa la dhaarinayaa haddii maxkamaddu aada ka soo qaad dhibanaha dhaarta la siinaa haddii dhibanaha dhaarta uu soo ridiyo waxaa loo celinaa eedaysanaha okay su-aasha ugu dambaysa waxaad sheegtay eedaysana sayid cali inaanu rabin inuu dhib geysto sayid calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana istagaaleen shidaalna soo gatay gurigana dab qabadsiiyey goor habeenay ahayd 10 habeennimay ahayd caruur baa joogtay dad baa joogay muxuu sayid cali rabay marka uu dabka qabadsiinaya gurigii la hurdo 10 habeennimo caruur iyo xasuusulaan sayid cali wuxuu maxay niyadiisu ahayd muxuu rabay inu sameeyo niyadiisu waxay ahayd sida uu u sheegay luul ayaduna ay ogeyd inuu alaabtii guriga u tiilay uu guganaya mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysa ifur sayid cali marka ujeedkiisa waxay ahayd oo intaasoo dhan uu u sameynayay natiijadani way dhacday alaabta ii taalan guganaayo ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto ee waa ay ogeyd albaabka markuu ka baxay waxaa imaan kartay in laga xirto waxaa imaan kartay telefoon in la wado waxaa imaan karay dariska in loo cararo intuba waa imaan kareen waxayna tuseysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa lul markaad guri la hurdo 10 habeennimo aad kaa soo qaado aad dab qabatiiso aad joogto gurigii in la joogo la hurdo ama la joogo dhibka ka dhici kara intuu leegyahay maqyaas karin may ahayan sidaa horta mudan gudoomiye waxa imaan kara allaahu waclam ilaah baa caalim ku ah laakiin
guriga ruuxiisa waxaa ku noolaa oo joogay lix caruura waxna ma gaarin asagaana badbaadiyay kana soo saaray su-aashaydu waxa weye marka tobankii habeennimo intaad gaas soo gado dabaad soo qaadato guri la hurdo aada qabad siiso dhibka ka dhalan kara qofka caadiga ee miyirka qaba ma garan kara miya wuu garan karaa laakiin markii gaaskii uu doontay ee uu soo qaatay ee uu qolka gubaayay qolka waa marnaa cidikuma jirin markuu ugu yimid qolkeeda uu u sheegayna ma filaynin asaga inay dabamarayso ay aadayso asagoo ku yiri alaabtaada ka qaada inta qolku soo guri kama mid ahayn qolku wuxuu ka mid yahay gurigu ka mid yahay dabku markaa inuu faafi karo oo gurigaasoo dhan gaari karo xataa lixda caruurta ah iyada iska dhaafay uu lixda waxdaa dili karo soo ma garan karin waa gaari karaa wuuna garan karay laakiin mararka qaarkiis qolku ku ekaan karaa dabka akoo mahadsan tahay sida waxaan siinaa xafiiska xeraaliyaas oo jawaabkii ugu yeedhaha oo sheego